ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday banaabaxyaal reer Falastiin ah. Maalinkii Jimcaha ayay galeen masjidka barakaysan Al-Aqsa. dadka masjidka ku cibaadaysanaya ayaa qayb ka ah soo baxyada. waxay taageerayeen nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. kadib koox diimada Yahuud ah ayaa talaadada isku soo baxay, waxayna adeegsanayeen banaabaxyaal mayal adag. waxayna ku dhawaaqayeen geerida Carabta iyo inay burburinayaan tuulooyinka Carabta. ugu yaraan 9 reer Falastiin ah ayaa la dhaawacay sida ay warbaahintu sheegtay, kadib markii ciidamada Israa'iil ay dadka qabatiyaan rasaasta cinjirka iyo gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo bambooyin naxdin leh gudaha masjidka Al-Aqsa. weerarada ayaa yimid saacado kadib diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil markii ay duulaan cusub ku qaadeen marinka Gaza. markii 20 iyo bishii ugu dambeysay dagaalkii 11 maalmood, ugu yaraan 47 Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale la dhaawacay. sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta caaga ayaa loo adeegsaday dadka xiga daanta galbeed, sida laga soo xigtay bisha cas ee Falastiin.